dnbey ee somaaliya e caalamka qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a siciid cabdulaahi deni oo ka hadlay e xasuuqee laga geystay magaalada laascanood ee gobolkaasi sool sidii la filayay si aan ahayn uga hadlay haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan qoraal uu soo saaray siciid cabdulaahi deni oo ku aadan magaalada laascanood oo dhowrtii maalmood ee lasoo dhaafay oxasuuq daran uu ka waday hogaamiyaha maamulka somalilan muuse bixi oo adeegsanaya ciidamada ka amarkaata adaba afainaas barnaamijkeenna aydu kaga boganaysaa cabdiraxmaan ciro hogaamiyaha ama musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa isaguna si kulul uga hadlay xiisadda ka taagan magaalada laascaanood isago eed culus u jeediyey xukuumadda muusebixu hogaanku hayo haddaba xogta ku saabsan hadalka ka soo yeeday cabdiraxmaan ciro musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qaybka dhinaca kale boqor burhaan ayaa isaguna si adag uga <laughs> hadlay ee xiisaddaasi waxauna sheegay in haddii somalilan ay ka waantoomi weydo xiisadda halkaasi ka taagan iyo xasuuqa ay dadka reersool iyo sanaag ay ku hayso in ay xaaladdu isku beddeli doonto ee qabiil waxaan la mahadina uu ka dhalan karo haddii ay ka waantoomi weyda sida uu sheegay boqor burhaan haddaba qodobadaas iyo kuwa kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaanila socd wanaagsan fadlan ada janalku cusub tahay sabskrib tahkailobingamalelkana faransa ula socota wararka warbixinada ku saabsan soomaliya iyo caalamka intiisa kale intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn haatan ayagoo faafaasan ugu horreyn aynu ku bilownaya madaxweynaha maamul goboleedka puntland siciidi cabdulaahi deni ayaa qoraal uu ka soo saaray xaaladda magaalada laascaanood ee xarunta gobolkaasi sool halkaasi oo maalmihii u dambeysay ee ciidamada somalilan ay ka wadeen xasuuq shacabkaasi oo rasaas nool nool loo adeegsanaya shacab ayagu cabirhay dareenkooda ku aadan haaliyiyada iyo sidoo kale dadka ee horgalka waa gobolkaasi oo maalinba qof lagu dilhayay sannadihii lasoo dhaafay qor-aalka siciid deni ayaa aad uga duwanaad sidii la filhayay wuxuuna intiisa badan u muuqday mid baaq ah halka ay reer laascaanood ay filhayeen in deni uu tallaabo qaadi doono ama uu u gurman doono dhacdada halkaasi ka dhacday waxaan u tacsiyeynhayaa oo aan tacsi u dirhayaa dhammaan dadkii wax ku noqday dhacdooyinkii bahalnimada ahaa ee maamulka somalilan uu ka geystay magaalada laascaanood maalmihii lasoo dhaafay ayuu ku yidhi qoraalka siciid cabdulaahi deni ka soo baxay waxaan ilaah uga baryahayaa intii dhimatay inuu naxariistiisa siiyo inta dhaawacana uu u booyo dhago ayaa mar kale lagu yidhi qoraal ka soo baxay siciid cabdulaahi deni dadkaasi shacabka ah ee aan hubaysnayn ee la laayey waxaay u soo baxeen keliya inay ka dhiidhiyaan ugaadhsiga lagu hayo dadka bermegeydada ahaa ee mudooyinkii u dambeeyey lagu dila hayay magaalada laascanood ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay siciid abdulaahi deni waxaan la soconnaa intii uu maamulka somalilan uu joogay laascanood in lagu dilay tiro ee kor u dhaafaysa boqol ruux dadkaasi waxaa ka mid ahaa dhallinyaro haween culimmo cid la dhaafayana ma jiro dadkaasi la dilay cid loo soo qabtay oo ax layska weydiiyey ama ee dhibaatadaasi maxkamad loo keenay ma jirto ayuu si kol mar kale ku yidhi qoraalkiisa saciid cabdulaahi deni waxaa kaloo aan la soconnaa in ciidamada ugu badan ee maamulka somalilan ay joogaan laascaanood iyo nawaaxigeeda magaaladuna waxa ay noqotay xiro malateri ayuu ku yidhi siciid cabdulaahi deni <marcha> la e la marka la eego inta ka ay magaaladu baaxadeedu ay la eg tahay iyo dadka ku dhaqan laascanood waxay noqotay meesha ugu badan ee lagu laayo dadka indeer garadka ah marka la barbar dhigo magaalooyinka kale ee soomaaliya ayuu ku yidhi siciid -da cabdulaahi deni amni xumada magaalada ka jirta waxay sababtay in dadka intii waxhaysatay intii dhaqaala ku soo kordhin lahayd intii aqoon kusoo biirin -e lahayd qurbajoogtii ay isku soo halleyn waayaan waana amni xumada magaalada meelo kale ayayna aadaan arrintaasi waxaa ka dhashay dhaqaale xumo baahsan oo saameeyey nolosha bulshada dabargoynta lagu haya bulshada waa in lala diriro maskixiyan oo maamulkaasi uu meesha ka saaro dadkaasi ayaa mar kale lagu yidhi qoraal ka soo baxay siciid cabdulaahi deni waxaan bogaadin hayaa shacabka dareenkooda cabirahaya ee ka dhiidhiyay dhibaatada iyo tacadiyada muddada lagu hayo waxaana u sheegayaa shacabka reer laas caanood inaanu mar walba barbar taagannahay lana qaybsanhayno dhibaatada ogsoonnahayna waajibaadka dastuuriga ah ee naga saaran badbaadinta iyo difaaca iyo difaacooda ayuu ku yidhi siciid cabdulaahi deni warka qoraalka e kasoobaxay kunaaadan cnood dadka la shaqaysta somalilan ee diiday awaamiirta guracan ee la siinhaya iyagoo u tudhaya tixgelin hayana dareenka shacabkooda waa ku mahadsan yihiin waxaase kasii wanaagsanayd lahaan lahayd amar diidada inay ka dhiciyaan kuwa gaboodfalka u geysanhaya dadkooda inkastoo aanu kala mabda' nahay oo mabda ahaan aan ku kala duwan nahay haddana waxa inaga dhexeeya dal iyo dad waxaana waajib inugu ah inaynu sugno xuquuqda iyo sharafta iyo madax bannaanida dadkeenna ayuu mar kale ku yidhi siciid cabdulaahi dini qoraalkiisa waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer puntland inay isku duubnaadaan oo ay ilaashadaan midnimadooda waxaana u sheegayaa ummadda soomaaliyeed inaan mar kasta u taagannahay midnimada iyo sidoo kale dawladnimada ummadda soomaaliyeed laakiin taas macnaheedu ayna ahayn in dawladnimada puntland ay ka tanaasushay ama aanay dareensanayn waajibaad ka saaran difaaca shacabka iyo ilaalinta iyo jiritaankeeda dowladda puntland waxay jeceshahay amniga xasiloonida iyo wada noolaanshaha dadka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan puntland cidna duulaan kuma aha laakiin dawladnimadeeda iyo sidoo kale dadkeediiba somalilan ay ku soo duushay duulaanna ay ku haysa somalilan ayaa kusoo e duusha welibana e duulaan ku haysa dadka iyo sidoo kale dhulka puntland ayuu mar kale ku yidhi siciid cabdulaahi deni waxaan maamulka somalilan ugu baaqayaa in ay ka waantobaan ficilada guracan ee loo samaynhayo in lagu cabudiyo ama lagu xukumo dadka u soo halgamay welina u dhiman haya jiritaanka iyo midnimada ummada soomaaliyeed waxaan mar kale ku celinhayaa in dowlada puntland ay la galab taagan tahay dadka reer sool iyo sanaag cayn hiil iyo hooba wax kasta oo ay naga mudan yihiin difaacidooda iyo nabadgelyadooda ayuu yidhi madaxweynaha dowlada puntland siciid cabdulaahi deni waa tahay dabadayaal wixii kasoo bir umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kaleee barnaamiyadeina dhinaca kale boqor burhaan ayaa isaguna ka hadlay xiisadda halkaasi ka taagan iyo xasuuqa lagu hayo dadka reer sool gaar ahaan magaalada laascanood oo isbuucan dhexdiisa ay dhowr jeer xasuuq aan kala soc lahayn ay uga geysteen ciidamada ka amarkaata muuse bixi ee somalilan kuwaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan u adeegsaday dad rayad ah oo ayagu ee kasoo horjeeda in haldoorkooda maalin kasta si macnadara lagu dilo cidda dilaysana cid talaabo ka qaadaysa oo sharci hor keenaysa aisan jirin boqor burhaan ayaa مامور كسومالي لان اوغو باقي ان اي كوان توبان فلال كاسي قرعان اي كا اي كعيان اي حسوقا داد كاسي حد ديسي اي كوان توبان وايان اوحا وكوهان ان اي حالد اي اسو بدلي اي حالد قبيل او اي سن مهدنين مامور كسومالي لان داد كاسير هير راسعانود يو قدهان اي ayagu ay ka go'an tahay meesha ay maslaxadooda iyo maamulkooda ay la aadayaan balse laakiin in la caburiyo lana gumaysto waa waxaan la dul qaadan karin waxa ka dhalan karana waxa uu sheegay waxaysan mahadin doonin inuu ku dambayn doono ee maamulka somalilanna wujoojiyo falalka guracan iyo colaadaha iyo sidoo kale istirnacaybka ay dadka ku abuurhayaan ee maamulka somalilan sida uu sheegay haddaba dawadayaal waxaad moodaa in xaaladda maamulka somalilan ay ku samaynhayso magaalada laascaanood inay noqotay mee waxaan dadka soomaaliyeed oo dhan indhehooda ku soo jeediyey waxaana muuqata waxa iyagu diidanayeen inay dad kale ay kula kacayaan oo ay doonhayaan inay qasab iyo caburis iyo xoog inay ku maamulaan dad aan rabin welibana iyagu u helan midnimada ummadda soomaaliyeed halka ay somalilan meel gaaray in ay iyadu damiceeda ay ku meelmarsata iyadoo soomaalida inteeda kala diidan waxaan ognahay gobolka owdal in laftiisa aan laga ogolayn waxyaabaha gonigoosadka ay sheegaan jabhadda eslm oo horey ayadu maamulka ee hargeysa e ula wareegtay haddaba dawadayaal wixii ka eh, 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 da soo biira umuurtaasi iyo xaaladda ee eh, halkaasi ka taagan oo oh, si weyn looga dayrinhayaba iyo xasuuqi halkaasi looga geystay inkastoo magaalada maanta ay degan tahay hadba wx kasoo bira waaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena dhinaca kale isla siyaasiyiinta maamulkaasi siiba mucaaradka ayaa isaguna ka hadlay xiisadaasi waxana eeda u saareen hogaamiaa muusebixi e maamulkaas ogaaaya musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka <muchara> wadani ee somalilan cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro ayaa mar kale si adag uga hadlay xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada laascanood ee gobolkaasi sool cabdiraxmaan ciro ayaa shaaca ka qaaday in arintaasi aan la aqbali karin ayna tahay waxa ka socda magaalada laascanood gaar ahaan dhibaatadii ee lagu hayay dadkaasi shacabka ah sidoo kale waxawayntaasi ku sii daray in ciidamada somalilan aan laga sugaynin ibad in ay dilaan shacab balse ay ahayd inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey dilalkii ka dhacay ee magaalada laascanood arintaasi waa arin axmaqnimo wa ah xukuumadda waxaa laga rabaa inay soo qabato dadkii ehadraawi dilay balse kama an e, laga sugahaynin inay disho toban kale oo ay dadka shacabka a ayagu arintaasi ka gadooday in haddana ayagii lagu daro oo xabad loogu abaalgudo ma aysan mudnayn ayuu e, ku yidhi hadalkiisa waxaa kale o ku baaqay in haatan si deg dega ciidamada looga edulqaado shacabkaasi reer laascanood si loo qaboojiyo xiisadda culus ee ka jirta magaalada laascanood ugu dambayntii waxa uu fariin u diray golayaasha guurtida iyo wakiilada isagoo ugu baaqay inaysan fududaysanin waxa haatan ka socda gudaha magaalada laascanood xukuumadda waxaa waajib ku ah inay amniga sugto magaaladana culayska ay ka qaato iyadoo amniga ela suga hayo golayaasha guurtiga wakiilada culimmada iyo haldoorka waxa aanu u soo jeedinaynaa inaan la dhayeelsanin ayuu sii raaciyay musharax madaxweyne cabdiraxmaan maxamed ciro hogaamiyahii hore ee xisbiga waddani haatan ah musharaxa xisbigaasi xaaladda guud ee laascanood ayaa weli eeqasan waxaana ka socda dibadbaxyo rabshado wata inkasta oo ay sidii hore ee maalmihii hore lasoo dhaafay aysan maanta ahayn oo meelaha qaarkood magaalada qaybo ka mid ahy ganacsiyadoodu ay furan yihiin haddaba daawadayaal xiisadaasi iyo xaaladda halkaasi ee sida weyn looga dayrinhaya iyo xasuuqaasi kala soocaleh iyo hadallada kasoo kala imanhaya e madaxda soomaalida iyo sidoo kale waxgaradka soomaaliyeedba iyo guud ahaan aqoonyaanada soomaaliyeed oo ay fartu si weyn hadda ugu godan tahay muuse biixi iyo awaamiirta uu siiyey ciidamadaasi ee dadka masaakiinta a lagu xasuuqayba wixii kasoo biiray guud ahaan umuurtaasi oo dhan waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale e barnaamijyadeenna gebagabadaey gunaanadkan soo gaarna adigana daawada qaybta kommentigad fikarka nou reb intaa barnaamijka mid lamid oo xisna